السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسو دوو جنرال كيغا يانقوب دونو مركلي يسكسو نقضو ناكسن اي موقال كلاو عصب فضلا هدايقو عصب تهي سبسكرايب يسار كمين نقو اسحابتي داوري إلا جوكتنا موقال كان لايك يسار وانا ما تسنتي اندامان والالاكو حيلان جنرال كيغا ميل والبو أدجوكتين وحان إلهي دن كيغر جيني يا نبض يعاف ما دينات كون ولاتان أصحاب تعصب إكسو بيرت جنرال كيغان وحان لايه قعم فرنكسو دواد جنرال كوا جنرال كينا ومركلة إيا موقال كالو عصب أما شاكا كالو عصب شاكادان أمان تيدين وضو شنكوين كي أولا إدلا سوداء جيردان وايكا بدلان تهي مرنوا شاكا عبسي بدان أنيقا لفتر كيغا سخت لحي آموقال كدوبا مركا إنا عبسانينا وان رجينا حلقة إلمها أهانا شيكوينك نوعانا وأن مقل جري حقيقو إني تاي إنك الله أعلم شيكوينك حلقة أن مقل جري لكن قصة دان ماشي أن كسو حكتي وقصة حقيقة هو دعذا ليري قصة دان وحي كدع ذاي ودن كمدا ودما دان عربتا وحا دع ذاي على دهي ودن كعراق أيا وحا كنو لاي على دهي حافظ ميل أذو قرياء ويعني قبل هذا قبل إسكندر مال قبل أروح أكون ولا ويل سعد لده سعد وحو أحياء له ويل توج وحافظها ودعه شكله وقصل كبنات توج هذا لكل أنت قيبت كومنت يوسقر قصة عمرك ينور لما تنا أنا ونوع كعك شكله دونا توج ولا ياب كبدنا أنا لكل ما هبين سخط حقه qisadan ahad ayalsanin ma aha sheekada tuu kaliya waxa ku jirta macna weyn maadaama aan ku iri waa qisada cabsi badan saxad sida caadada aheedba wiilka sheekadu ay ku socoto yaani subhanallah subhanallah waxa sheekadan baraysa ilaahi subhanahu wa ta'ala ina wax walaga qari karin qof la dulmiyana dulmigi la dulmiyay إلا أود أيو إلهي جارسين كرا وريا إذا كدارين سعد وحوها دتك حافظها أدعوها بين إيمان حلو فرصتك هلاوة وحاد عذيها بين هبين ذا كمذا رير إنه أدعي رير كاس نينك إسكال فامي الكاس وحالغوما غحابة أبو علي رير كي مركو سعد أدعي وحاد عذي إنه يذي فامي الكا يكسوك عذي مركي هو يذي كسوك عذي waa ay qeylisay wiilkan wuxuu aha markii wiil u tababaran qaabka dadka loo dhaco gurigi markuu galay xilli sax dhaxan ay tahay ilmaha qolalkooda iyo qolalka fadhiga iyo ma uusan aadin qolka habarta iyo odayga radio isiri wuxuu la kulmay islaantii oo markaasii shoo musqul ka soo baxday asagoo qolkii inta galay dahab ka soo qaatay oo wuxuu isdhaahay duqda iyo duqo qolkooda aanim xad ku jirtaa waana sida aheedo wax waxa lagu xafitaa qolka jiifka Soomaaha hada gurigeeyga in qolalka uu gurigeeyga ka kooban meel kale wax ma dhigto qolka jiifka la dhiga computer oo kale qolka jiifka leeyahay lagu sii xareeyna laptop oo kale qolka jiifka laptop iyo computer tii kale wada taleefan oo kale lacag oo kale ad wax walba hortuugadayaan isku sheegine baabay loobe ka baxdi inuu tuug daawayn laga yaabo kabaadi wiilkii adigu qolkii jiifka uu dahab ka soo qaatay dahabkii asoo wato amaamadii oo markaas musqul mid ah ka soo baxday aa ku qabatay af labadiisay dhawaaqday nin tababaran u ahay isla markiiba waa uu ka fakaday xilli markaas adigu la seexday oo saq dhex lix saac amal ama 7 saac oo dadka qaar laakiin dhafarlayaash ay soo jeedaan ee sheekadan dhacay kabaadi wiilkii aguu wax ka day waafakaday islaantiina xabaaday afka bilowdo afka furato odageediyo u qeylisay ilmiyo dhana soo kacayo tuugay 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 harami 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 iidan dhahan kabaxay umadiyo dhana isu soo jabsatay wiilkiina waa u fakade wiilkii asoo urdaaya oo horig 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 loo daalano socodka boobsiyay ah wiil xaafada dhinac ka deganaa oo asagana mas'uud la dhaho sacad iyo mas'uuda kala kala dhaha aa ka hor imaaday markuu ka hor imaaday wuxuu yiri war sacadow xaqee u cararay u neeftuure dahabkiina uu wataa maxaa kugu dhacay markaas wuxuu yiri niyo horta aan fakado aan salka dhulka dhigto
waxay ugu dhacay anaa kuu sheegi doone marka la is arkayna hadii ma aragta saacad lagu dhaho anay adigu isma arag waayuhuu yiri wiilkii wiilka waa uga dhaartay wixii ku dhacay uu la ordaayo iyo cidda bursanayso ka gadaalayso inuu u sheego wiilkaa marka wiilkan waa yaqaanaa in tuug reer magaal macnaha inuu yahay tuug waaweynka aan ahayn inuu yahay wuu og yahay wiilkii xaafaddu gudaha u soo gelaaye hal mar wuxuu kasoo dul dhacay waa wiilkii mascuud ahaa sacad iyo mascuud ay wiilashu kala yihiin soo maaha wuxuu kasoo dul dhacay ciddiioo bannaanka dhoobanoo tuugaa cidda soo galayoo dee ciddii waa la dhacay oo iyadoo laleeyahay kabacdi waxaa isla markiiba qalow ku soo yiri wiilkii baxsadka ahaa ee owelna tuugnimada uu ku yaqaanay ee ka hor yimid shawcalooshoo dahabkii ugu duuduuban yahana waa uu arke waxaan idinkaga soo sheekeyn doonaa sheekadan tuugnimadan ku keenee tuuggii aan la kulanay xilligii aan yaryarayn aniga i walaalahay sheekada aniga igu dhacday iyo tuuggaasna waa isugu keensoo dari doonaa dhegta taaga waa laba qaraaxo oo kala daran idinkana waxaa ila soo wadaagi doontiin tuuggii kuugyaabka badnaa ee qaabkii uu kuu dhacay ee qaabkii aada u qalqashay iyo aa ila soo wadaagi doontiin waxaa dhacay marka wiilkii markii uu is yiri allaylaha kii hadda kaa hor yimid aa cidda dhacay shibuu iska yiri waxba ma kashifin waagii markuu baryoo la kala xaroodoo la kala hoyday oo wiilkii ciddiisa u dheelmaday waryaa soo dhowaa wuu dhahay soo dhowow cidda oo yacni dariska adigaa soo dhacday abuu cali adigaa soo dhacday ee ninyahow maxay ku dhacday dadkaas waayeelada ah inay kaa faka waayaan wuxuu yiri saaxiibow soo dhowow nacam anigaa soo dhacay ma isheegay wuxuu yiri kuma sheegaay ceebtaadana ma faafinaay laakiin mid aan rabaa cidda dahabkooda u celi waa dad waayeelo ah cimrigaas inaad dadkaas nafka raadidid ma ahan dee waa inaad ciddii dahabkooda u celidid anigaa arintiina galaayo qof qaldamay aa lagaa soo qaadaa laakiin ciddii anaa kuu raacaaye dahabkiini waa kan ninkii idin dhacana aniga waaye dheh saas maa gartaha adiga maa igala hadlaydaha ballan waa anaa kaala hadlaaye adigu ciddii ii raac waayuhuu yiri labadii wiil waxay kuu shiiyeen in ciddii laysku raaco wuxuu yiri dhegayso maalin hebel tuugiyaa dhahaaya maalin hebelaa isku imaaneynaa laakiin afkaaga yaysan soo marin ciddaasna ha u sheegin inaan aniga soo dhaca beyni wa beynak sacad iyo mascuud arin dhaafsan yaysa dhicin waayuhuu yiri wiilkii maalinkii balanta markii la gaaray aa waxaa dhacday inuu yiri hayehe soo bax ciddiyaan kuu geynaaye oo dahabkiiya u celinaynaaye soo dhaqaaq adeerkaasna anaa aqaan waa nin fiican wuu kuu ceebasturaa waaya ninkan ileen wuxuu soo hubsaday uu ku duul wareegaaye ciddii inuu wiilkan been u sheegay uu soo fashilay uu yiri ninkii mascuud ahaa miyaa masacd ahaa ninkii wuu idin dhacayo adigu aw tuug waa idin dhacayo labada wiilaa isku qaldaayo wuu idin dhacayo uu ka cararaa markuu soo ogaaday in wax sheegaayo iyo wax shanqartiisii jabaqdiisii tuugnimadiisii wuxuu xaday in aan la ogeyn uu wiilkii ballamiyey muxuu sameeyey kulata wiilkii markuu ballamiyey uu bahal midiya inta u diyaarsaday oo meel dhul bannaan oo markaasi laba degaan ah uu inta qabsaday uu wiilkii kow inta meeshii kaga siiyey oo cadcad u googooyey oo meeshii god inta uga faago shug kusoo siiyey meeshu waa tuulo yar ama meel yacni la iska wada ogyahoo xeendaabanoo aanan caasimaad weyn ahayn wiilkii waa la tabe war wiilkii yaa arkay war mascuud hebel yaa arkay waa la isku weyweydiiyey wiilkii meel uu jaan iyo cirib dhigay waa la waayey awtuug magaaladiisuu gale qof walbo oo sheegaayoo leh wiil hebel waa la waayey dhagtuu u taagaa waryaa arka wiilkii dhagta unbuu taagaa wiilkii faamilkiisii say u raadinaayeen
waay ka quusteen markay quusteen waxay isdeen ama in la dilay ama in la qadafay aad dhici kartay ilaahay deen ninkaas warkiisa ha keeno meel walbana waa laga raadiyay ciidamada waa loo ballaqay waa laga quustay markii laga quustay oo sanada ay ka soo wareegatay aa waxaa dhacday abuu cali inuu guri ka iibsaday meeshii wiilkan lagu duugay isla agagaarkeedii markuu guri ka iibsaday dhulal iska banaanaayo waxay ahaayeen goofaf ahaayo guriguu ka iibsaday waa uu dhistay filo kaal araguu ka dhistay gabar gabdhihiisa ka mid ah oo gabar weyn iyadoo la guursaday aa ninkeeda mar walba isku dhici jireen markay ninka isku dhacaanba way soo caruurtaa xaalado duruufo ay mar walba iskugula dhacaan odaygii abuu cali ah wuxuu yiri gabadhaydii ay soo dhowow ninkaaga mar walba waa isku dhacdeen duruufaan isku kiin hor keenaysee gurigaas intaan qof ijaara geli lahaa adigu ii gal adigu deg waayahay tiri gabadhii gabar aroos cusubay ahayd markaas le uur yeelatee gurigii degtay gurigii markii degtay maxay kala kulantay kula taha wiilkii arriyo ugu imaahaaya aniga hebelaan ahay wiilkii dariskiina ahay aniga xaqaygii waa la duudsiiyey adiga idinka liajligiina aniga saan iigu dhacday wuu qaylina habeen alla keena riyo ugu imaahaa riyadii gabadhii inta ka yaabtay hooyadeed u tagta hooyooy wiilkii dariskeena riyo iigu imaahaa mar walba wuxuu ileeyay idinka dartiina saan la ii yeele hooyadii waxay tiri gabadhaydiyey gabadhu markaasay dhashay oo uuray laheedo waxay tiri gabadhaydiyey umusha inay wax kaa raaceenoo waxaa laga yaabaa waxaan adiga isku tashkiilinayside u kaadi hooyo cudubilaysoo qur-aan akhrisoo seexo wiilkii reer aakhireedka ahaayee xaaladda cabsidaa lagu duugay habeen walba gabadha sidii ugu imaadaa ilaa heer markii dambe wuxuu gaaray sida qof caadi inta ugu imaaday la sheekaysanaayo kaac xaqaygii iisoo dhiciya dartiina saa u galee gabadhii markii dambe siuu qof reer aakhireeda kuugu imaanayo waa cabsane ilaahan ka magan galne xaalad cabsiya inta gashay oo shoogtay oo cunadii ka go-day oo isbitaal gashay oo noloshii oo dhan ka dhacday ajiifka waxaa loogu geyi jiray cunno ilaa akhiiranna waa ay dhimatay waa la joogi dhowr sanaa kasoo wareegatay gabar kala cidii u aroostay isla sidiiaa gurigii lagu dejiyey sidii gabadhii hore riyada loogu imaa jiray aatana loogu imaadaa kaac idinka dartiina dhibkaan u maray wuu ooyaa wiilkuu baroora ah la yiri bilaani xitaa waa baqooyaaye hayey dooliga kabacdi habarteeday usoo qeylid habarti waa yaabta tii horaa riyo ee nin reer aqaleeda ku aragtay iiga dhimatee adigana warkaan maa keente qur-aan hala saar qur-aan akhriso adkaarta akhriso dhig waa u imaahaa qof cabaadaayo oo dhahaayo ibadbaadi idinka dartiina saan u galay xaqaygiyaa lay duudsiiyey dhibanaan ahay ayadina sidoo kale qof la fadhiyo oo qar waaye qof qar waaye maahan qof la fadhiyo camal wallee qisadan haddaad usan xaajigayga joogi lahayn inaanan awood u lahaadeen inaan ka sheekay waa baqi lahaa kabacdi suuriyo ugu imaahay gabadhina isla sidii oo kale xaaladii ay gashay nafsiyana inta u jirata ee isku shoogtay ee isku buuqday ee xaalad cabsiya gashay aa isbitaal la dhigay aa xaalad nafsiya ku dhacday ilaa akhiirana sidii daawooyin loo sii haayay qalaf waa ay dhimatay waa la jooga gurigii waxaa la yiri lama degaayo gabar dambe lama dajaayo bartiisa isaga yaalo sidiisay u ahayd gurigii markuu shan sano taqriiban xiran yahay aa waxaa kasoo wareegata haddana in wiil abuu cali uu dhalay oo ilmihiisa kuwa ugu yar ka mid ahaa in uu jaamacad ka qalinjabaayay in xilligii itixaamaadka la garaayo la gaaray abbaa indhaweyn waa kuu jeedaa muuqaalka inaa macaansanoo side ordoo inta laabatid muuqaalka laayg soo saar aw taraagle taraagga markaa meel ku baakintid ama adigoo wadada maraaya xataa waa saari kartaaye muuqaalka laag saar nayaa waa kuu jeedaa meesha iisoo indho weynaanine adnaha iisoo indho yaraanine faraha ka shaqaysii
oo muuqaalka laagta ku qaqabo yallahe dhaguhu kugu jira canjeeladaad ku dubee oo malaba xadsaas ugu wareeje oo dalac bilaashkaad ku riiqe oo dharkii xaajigaad ku suubse oo meeshaana iyo iskooba dheertahay oo midugaariya igu wadataa yallahe haddaad cambuule igu cunaydii haddaad cajiin igu qasaydii haddaad baasta igu samaysaydiidba laabee muuqaalka laag soo saar yallaba kuu jeedaay kabacdi ay iskooba dheer waxay tiri waa ii jeedaa waxaan kuugu jeedi waay kabacdi wariyaa aynu ku daalina wiilkii gurigiiyaa mashquul biisi noqday hooyadiisu wuxuu ku yiri hooyo meeshaa meel wax lagu akhrisan kara maahane maxaa xal ah jawi deganaan rabaay waxay tiri gurigii walaalahaa ay degi jireen ee xaaladaas lagu sheega nin ragaa tee adigu cabsamaysid gurigiiyaan kuu soo nadiifaa gurigii tagto way usoo nadiifiyday waxay tiri halkaasaad degayo halkaasaad wax ku akhrisay oo gurigu noo muuqdaayo cunada kuu keekeenaa waayah wiilkii guriga ma kuu tegi karo sidii le aniga hebelaan ahay idinka dartiinaan dhib u maray xaqaygiiyaa la duudsiiyey aniga ka hal maalin basuu u naxariistay maalin labaadki waa u yimid maalinkoo isoo faraxsan oo dhahaya maba ii imaahay wixii walaalahay sheegaayeen maalin labaadkii waa u yimid habartii u sheega cabsi maehe cabaad adigana ma iga dhiman rabtaa musiibadan intay ku jirtaa maxaa qalda kabacdii tiranaa ku raacay habeenkii koowaad hooyada ay raacda uma imaana habeenkii labaad isla hooyadii oo la joogto u yimid wiilkii inuu soo fadhiisto oo qarow ula soo fariisto uu gaari ooyo ninkan waa ka baqaa waa dhiban uu ileeyahay iyo caawiyo ileeyahay xaalad wuxuu galay isagana inuu sariir koray oo waxbarashadii itixaamaadkii xataa ka qayb geli waayey kabacdi deriskii oo dhanaa sheekadii gaartay waa laisku sheeg sheege ilaa awtuug ee sheekadii gaartay awtuug markay sheekadii gaartay dee bini aadanka ma ogtahay si kastuu u xun yahayba damiir gubayaa nagu jira damiiraa nagu jira waa uu fakaro wuxuu yiri gabaraa dartaa u dhimatay wiilaa dartaa u dhintay u dhiman raba gabar kalaa dhimatay war ciddii intuu u tagtay wixii lagugu suubaha lagugu suubiye waa inaad sheekadan qiratid ayadoo deriskii ciddaan u wada imaadaan acuud bilaa mishdaar jiim waa aan baqa wallaah ayadoo ciddi deriska u wada imaadaan oo waxaan ku dhehe sidii guriga lagu soo xoomaayo oo wiilkii iskeene markii uu iskeene wuxuu yiri camuu cali ama abuu cali arrinaan rabaa inaan kuu sheego haye soo dhowow dahab xilligaas iyo sanadkaas lagaa xadi jire tuug idiin soo dhici jire aniga waaye wiilkaygiyoo dahabkaas sanada ka horaa laiga dhaca waa ka sabray wax ka daranaa i haysto gabadhaydii waa dhimata tii kale waa dhimata wiilkiina sakaraaduu iga yahay wiilkii hebel ahaa ee dhintay ama habeen kastana riyo ugu imaahay oo kurdadaba ka kacay taasaaba ka daranba dahabkii wuxuu yiri taasaanba kuu wadaaba adeerkii aan fariiraa kasoo haray indha taagow yaa adeer uu yiri haddaad icafi laheed iyo haddaad idili laheed iyo haddaad idayi laheed iyo haddaad xabsi i geli laheed khiyaarun lak aniga waaye qofka dilay wiilka ilmahaaga riyada ugu imaado qisadaas iyo qisadaas iyo qisadaasaana dhex marte dahabka markaa ini kasoo xadow jidka igu arke inuu ikashifaan ka baqe adigoo ii kaasoo celi rabe anigana maadaama uuba isagu sirtayda og yahay waxaan go-aansaday nafta inaan dhaafiyo naftahe inaan dhaafiyo kabacdina waa aan ballamiyey waxaa ira odaygii iigeey waa aan qiranaa saasa ani asagu ku ballanay markii aan rabnay inaan kuu imaanana meel kalaa inta geeyey aan cadcad u jaray wuxuuna ku duugan yahay gurigaaga barxaddiisa bartas iyo bartas iyo bartas uu ku duugan yahay cidii waagiyaa ku beriyey waagii aa ku beriyey lagu cafimayaa la yiri balaaya ha ku cafidee isla markii horta xabsiyaa dalaq lagu siiyey aabihiisuu ka dardaarmaya aabeheyaan wiil u ahay aabeheyaan wiil u ahay soo leh aa dalaq xabsi lagu siiyey sheekadii oo dhan waa ay faaftay
waxaa kuu soo haray wiilka maskiinka ahaa ee wanaagga fal isdhahay dadka qaar, adigoo wanaag usuubiladhahay ah waxaa usuub isdhaysid, aa laga yaabaa inay xaasidnimadan iyo xaqdigan kuugu beddelaan. Kabacdi meeshii markii la tegay ee dib waxaa loo baaray meydka wiilka, saa waaba qof meeshaanu jarjaran cadcad yar show ka hareen intaasuu sanaa kasoo wareegate, lafihii ugu dambeeya inta lasoo wada baxshay, de guri dhana loo duunshay barxaddiisa lasoo wada baxshay, aasi sharaf le loo duugay wiilkii sakaraadka ahaa sariirta saarnaa fay uu noqday. Allaahu aclam, kulley qisada meelaan kasoo qaatee, fay uu noqday magaaladii oo dhan. Sheekadii waa ay ku wada faaftay ilaa markii dambe sidii ayaa qisadii loo soo wariyey. Anigu markaan dhuucisha ahaa waa aan maqli jiray, waxaa maqli jiray cidaas buu ujeedaa gurigooda raaqreed habeenkii imaada, cuudu billahi min ashadaa rajiim, midaan laakiin idiin sheegaa xaqiiqa ah. Aniga marka qaar waxaan arkaa, hadda ma arko alxamdulillah, waxaan arki jiray qofa isukay sawiraayo halkaasoo kale u imaraa, aasaanan qayli karin, juuq dhihi karin, markaasa hal mar soo boodaa, adkaarta xataa inaan akhristo awood uma lihi. Xaaladahaas waxaan arkaa qur-aanka markaan ka guuro, kow reer adduunyaa iska noqonee, waxaan arkaa kaaga sii daran adkaar la-aan markaan seexdo. Qul huwa alle, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, aayad kursi haddaad akhrisatid waxaas iyo wax u dhow habeenkii xalay hayo tegey kataa arki maysid, qof xeen daaban oo ilaahay xeradiisa ku jiraa tahay. Waxaa kuu soo hartay midda oo aan idin dhahay tuuga qosalka badnaa idin sheega, tuugan waa la iiga sheekeeyey sheekadii kale ee tuugagii aan la kulmay, aniguna waa idin kaga soo sheekeyn doonaa. Waxaa dhacday haddaad soo codsatiin waa qaybta commentiga aan ku arko, tuugii ani aan la kulmay iyo annagoo badan tuug noo soo dhaco maal cadday aan aragna sidii aan uga falcelina ani walaalee, ayadana waa idin kaga soo sheekeyi doonaa. Waa qaybta commentiga hadday ee wada noqoto kasoo sheekey, kasoo sheekey, kasoo sheekey. Waxaa dhacday gabaraha waxay iiga sheekeysay, waxay tiri abaayoy, tuuga wuxuu usoo dhacay, tiri maamo habar yartay ah, markuu usoo dhacay waxay tiri tuugii way badnaayeen, saddex tuugay ahaayeen, waa la qabtay. Markii la qabtay labaa waxaa lagu xiray tiri banaankiisa sida loo ciqaabay, loo dilaay, loo dilaay, midka kalaa lagu baadigoobo, la baadigoobo, la baadigoobo male, gurigiina waxay tiri maba ku jiraan, waa ka baxsadeen. Waxay tiri islaan habreerteeya waxay maagtay tiri canjeelo iska dubo oo ilmihii intaysan dugsiga ka imaan canjeelo u dub, canug ilmihii ka mid ah oo waxay tiri show canjeeladiisa iyo shaahiisa isku dhooqaysaay gambar jikada hooyadiis agteeda u dhigta, gambarkii isagoo hooyadiis agtiis u yaalo, bahal il ah araanigaayey, bahal il ah meel ma kasoo fiiri karto. Hooyo ilaa xagga iga soo fiirinowso, waaba tuugadii tuugii ka maqnaa kala haad kala caraar, sidii tuugii lagu qabtay cidda waagu suu u baryay ilaa saddex saac gurigu ugu jiray, anigu saqiiroo iska canjeelaysaayo, aabbahal ilahoo weynin badan meeshaan, hooyo ilaa xagga iga soo fiirowso uu yiri salaamaad, sidii tuugii lagu qabtay. Waa sheekadii iigu qosolka badneed ee aan maqlay cid maanta dhan iska adeegayda qaarkood hadday rabaan gabisaar la-aan yihiin ee tuugii jikada qaybta midhaha dhuxusha la dhigta ugu hoos jiro. Adiga tuugii kuugu qosolka badnaa ee aad la kulantay, qaybta commentiga iigu soo qor haddii aad jeceshahay inaan aniga tuugii iigu qosolka badnaa ee aan la kulmay iyo kuwii annagoo badan aan la kulanay inaan idinkaga soo sheekeeyo, qaybta commentiga igula soo wadaaga. Halkaasaan jeclaa inaan muuqaalkii kusoo gabagabeeyo wixii aragtidiina ah, waa rajaynaya inaad ila soo wadaagi doontiin tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, fii amaanillaah, kulanti dambe oo xiiso leh, aragti dambe oo qurux badan, anigoo idiin soo xiisay, idinkoo ii soo xiisteen, anigoo idiin soo hiloobay, salaamu calaykum.